ودي ألكو سولي ودا ورك دورن مي على سيدو ميديا فضل هدي أنا قعد سبتها سبسكرايب صار جنب بيرك فرو داو وركي يقعد بي يي ور حساسية يا كصوب حي وزير كتير سنة حكومة دب فيدرال كصومالية ولا جهة العذر كعاب وقص قال يتبون إسلام مركزين اللي قارين يو يا حق هو سيء كصوب حيسا قدوم بكر الحساسية يا ينصر صعود أو تربيل فضل أن لجوك هدي أنا قعد سبتها سبسكرايب صار وزير كتير سنة حكومة دقيرة أو لغو أركي على مده عذر كعاب وقص قال يتبون إسلام مركزين أكسجين لغو قاد إسبتال هذا قار جورجي سنة لغو جي يا حق حساسية كصوب حي سيدا إلى حق قالي ayno sheegayaan wasiirka gaashaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Ali Maxamed Amar dambe ayaa la sheegayaa inuu la xanuunsanayo cudurka caabuqa 19 isla markaasina 49 calaamadaha cudurkaani caabuqa 19 uu leeyahay asa ahaatee si toos ah looma xakamay karo asa ahaatee si toos ah looma xaqiijin karo maadaama wasaaradda caafimaadka ay soo bandhigeen xog ay heshay warbaahinta qaar ayaa sheegay in wasiirka laga arkay calaamadaha qaar oo lagu garanayo cudurka caabuqa 19 oo faraba aan ku hayo dunida inteeda kale isla markaasina Soomaaliya ay maraysay 8 qofood iyo 5 dhimasho ah shalay ay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ay faafisay in dhimashada ay sii badatay dadku dhow wasiirka Amar Dambe ayaa inoo sheegay in wasiirka uu isku arkay madax xanuun joogta ah iyo qufac dhiig fara badan waxaana la taliyaashiisa qaar ay kula taliyeen inuu si gooni ah isku karantiilo isla markaasina uu yareeyo dhaqaaqyada iyo kulamada faraha badan ee uu ka wada ciidamada dhexdeeda maadaama uu yahay wasiirka gaashaandhiga ee qaranka ama wasiirka difaaca isla markaasina ciidamada uu ku dhex jiro wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirka hoygiisa lagu geeyay sariirta bukaanada iyo oksijiinka qofka lagu xiro inkastoo aanay xaqiijin karin in la xaqiijin karin warbaahinta aysan xaqiijin karin in wasiirka si rasmi ah u isticmaalayo qalabkaasi iyo in dad eheladiisa ahi ay halkaasi lagu geeyay laakiin waxaa la sheegay in qandada iyo qufaca tirabeelka ahi oo xilli uu shaqadiisa ku jiro lagu arkay warbaahinta qaar ayaa heshay xog gaar ah oo sheegaysa inay jiraan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la xanuunsanayo cudurka caabuqa 19 kuwaas oo la qarinayo iyo waxaana lagu xanaaneynaya xarumaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin mas-uuliyiintaasi si kastaba ha ahaatee wasiirkan ayaa iminka waxa la yiri gurigiisa ayuu joogaa isla markaasna la yiri dhaqaaq yar ay hana soo bixin walow aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin laakiin wasaaradda caafimaadka mar haday soo bandhigto ama cudurkani uu si sax ah u helo wasiirka ayay soo xaqiijin doontaa anagana dib ayaan kasoo tabin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee wasiirkaasi la xanuunsanayo cudurka caabuqa 19 oo guriga lagu qarinayo dhinaca kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo howlgal kula wareegay aqalka gobolka Hiiraan isla markaasina xal xili dambe weerar xoogan oo farsamaysan ku qaaday guddoomiyihii hore ee hore u diidanay inuu baneeyo aqalkaasi howlgal saqdii dhexe ay xalay ay fuliyeen ciidamada amniga gobolka ayay kula wareegeen aqalka maamulka gobolka Hiiraan looga arimiyay in horey uu gacanta ugu hayay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Carraale waxaana xusid mudan in wax dhiga uusan ku daadan howlgalkaasi isla markaasina si farsamaysan loo wareegay warar madax bannaan ayaa sheegaya in madaxdii ciidamada Cali Maxamed Carraale ay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan la galeen heshiis ay ku qaateen dhaqaale badan kuwaasi oo abaaro labadii saqdii dhexe ee xalay intooda badan isaga baxeen aqalka gobolka halka inta soo hartay inay ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen isla markaasina mar qura la dul yimaaday oo la yiri isdiiba sidaasina lagu wareegay howlgalka ayaa ku soo beegmaya xilli guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Carraale oo uu ku xiray inuu isaga baxo aqalka gobolka Hiiraan oo muddo ku dhow 20 cisho uu gacanta ku hayay lacag dhan $185,000 oo dollar oo uu sheegay inuu kuleeyahay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare inkastoo sheegashadaasi lacageed ay xalay kadib u muuqata in ay soo afjarmatay maadaama aqalka uu Carraale ku gorgortamayay gacanta ay ku hayaan oo lagala wareegay gacanta uu ku hayo lagala wareegay si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa kusoo aadaysa mid xasaasi ah maadaama iminka warar hoose ay sheegayaan halkaasi amisom iyo ciidamada amniga iyo maamulka iyo ganacsatada iyo odayaasha halkaasi oo shir xasaasi ugu socday isla markaasina halkaasi la sii xalinayo Carraale ayaan la ogeyn in gabi ahaanba xabsiga loo taxaabay in amniga gacanta ay kula jiro hase ahaatee mar haddii xaruntii lala wareegay waxaa halkaasi ka muuqata 185,000 oo ka dalbaday madaxweyne waare ee maamulka Hirshabeelle inay daaqada ka baxday dhinaca kale madaxweyne Daniyo amar ka soo saaray macdan la sheegay in laga dhoofinayo deegaanada Puntland isla markaasina malaayiin dollar ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Daniyo ayaa soo saaray amar oo ku mamnuucayo dhoofinta birta maanta iyo macdanta kala ee deegaanada maamulka Puntland laga dhoofinayo warqada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Daniyo ayaa laga codsaday dhammaan wasaaradda xukuumadda Puntland iyo taliska booliska Puntland waxaa dhammaan wasaaradda iyo taliska ciidanka booliiska ee sida tooska ah ayay warqadani ugu socota lagu wargelinayaa in lagu bilaabo maanta la joojiyo dhoofinta birta maarta iyo macdanta ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxweynaha
maamulkaasi Puntland dariska ciidanka booliiska Puntland ayaa si gaar ah loogu amray in tallaabo sharci ah ay ka qaado cid kasta oo lagu qabto dhoofinta birta maarta iyo macdanta ee laga qodayo geyga Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan taliska ciidanka booliiska la farayaa in ciddii lagu qabto laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi warqadda kasoo baxday xafiiska madaxweyne Dani ee maamulkaasi Puntland. Qoraalkani kuma cadda sababta ka dambeysay in madaxweyne Dani uu soo saaro amarkaasi lagu mamnuucayo dhoofinta birta maarta iyo macdanta oo sida la sheegay loo dhoofin jiray dalka dibaddiisa hab ugu horreysay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, amarkani ayaa si toosa loo furay hay-adaha ee ku qusayso ama warqadda ee ku socoto inay arrintaasi tallaabo degdega ay ka qaadaan cid kasta ay ku arkaan, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dhinaca kale, Ahlu Sunna oo afka soo furatay muddo dheer kadib dowladda federaalka Soomaaliyana ku eedeysay inay galmudug ku abuurayso Al-Shabaab iyo ururka Daacish, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa caddaysay in aysan jirin wax heshiis ah oo dhex maray iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama maamulka madaxweyne Qoorqoor, oo taasina aysan waxba ka jirin. War saxaafadda uu soo saaray Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ahaa hogaamiyaha sarsare ee ururkaasi ayaa eedeymo badan loogu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya muddo dheerna afka soo furtay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ay xoogga saartay burburinta heshiiskii taariikhiga ahaa ee Jabuuti si ay meesha uga saarto Ahlu Sunna Waljamaaca, ayna gobolkaasi dhexe ugu abuurto kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoona ka dhistay maamul aan loo dhammayn kana tarjumaya labadii maamul ee horay u midoobay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. War saxaafadeedkani ayaa sidoo kale lagu yiri, waxaan caddaynaynaa in uusan jirin heshiis ay gaareen Ahlu Sunna Waljamaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka ay dowladda uga dhistay galmudug sida dulsaarka ahi laga keenay magaalada Muqdisho oo hogaamiyey madaxweyne Qoorqoor. Ahlu Sunna ayaa qoraalkani ku sheegtay in aysan qayb ka ahayn dhismaha maamul dowladda federaalka ay ka wada galmudug, waxayna ugu baaqeen bulshada reer galmudug inay u istaagaan ka hortaga waxa ay ku sheegeen kooxaha xagjirka ah ee kusoo duulay dalka, sida lagu yiri qoraalkani ka soo baxay. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxay markasta diyaar u tahay in bulshadeeda ay ka badbaadiso in lagu dhex faafiyo afkaarta xagjirka ah si aysan bulshada dhexdeeda ugu dhalan afkaarta isqarxinta iyo isgaalaysiinta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Ugu dambeyntii, qoraalkani Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay ku sheegeen in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku caddaynayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay cid kasta ku gacan siisay in ay ka shaqeeyaan burburinta galmudug iyo dagaalkii lala galay Ahlu Sunna Waljamaaca si ay fursad ugu siiyaan Al-Shabaab in ay dib ugu soo laabtaan deegaanada ay Ahlu Sunna Waljamaaca ka xoreysay 12 sano ka hor, sida lagu yiri qoraalka, balse Ahlu Sunna ayaysan aqbali doonin arrintaasi mas-uuliyadda xumadii ahi ee ka dhalatay ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyad darrada ka dhalatay halkaasi waxaa qaadanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa muddo aamusneed isla markaasina dalka dibaddiisa iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta aaday ayaa iminka kusoo beegamayaan inay hadda afka soo furteen, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya eedeen xooggan u jeediyeen, iyagoona dhahaya halkaasi waxa ay ka dhiseen waxba kama jiraan. Sidoo kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa la og yahay inuu dhammaan heshiisyo dhexdhigay mucaaradkii kasoo horjeeday, siyaasiyiintii kasoo horjeeday, musharaxiintii kasoo horjeeday, madaxweynihii ugu weynaa oo halkaasi sida weyn ugu soo horjeeday galmudugta cusub ee madaxweyne Xaaf ayaa si toosa loo soo diiwaangeliyey, isla markaasina magaalada Dhuusamareed yimid si toosna u gacan geliyey ama ugu wareejiyey xilka. Taasi ayaa meesha ka saaraysa rabitaanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo ah inaysan aqoonsaneen. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ciidankeedii dhammaan lagu daray ciidamada qaranka ee Dhuusamareeb gahool kale, isla markaasina hubkii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaana la ogeyn ilaa iminka inay dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegto, maadaama bishii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay Taliye Mascuud ka dalbatay inuu arrintaasi kusoo wareejiyo ama hubkaasi kusoo wareejiyo. Si kastaba ha ahaatee, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa iminka u muuqata inay soo rogaal celisay, isla markaasina laf dhungasho ku noqon rabto, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya bilow yar u harsanta ay dhici rabto iminkana doonayaan inay khalkhalgeliyaan maamulka galmudug ee Villa Soomaali laga soo dhisay. Sigastaba ayaa ha ahaatee, lama oga inuu madaxweyne Qoorqoor kasoo jawaabi doona arrintani ee iminka ka dhawaajiyeen ay sheegeen wax heshiisa ma gaarin annaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaana la ogeyn in heshiiskaasi oo madaxweyne Qoorqoor uu gacanta ku hayo isla markaasina soo bandhigi doono.